mas'uuliyiinta maamulka degmada qardho ee xarunta gobolka karkar iyo sarif layaasha magaalada qardho ayaa waxa ay kulan ku qaateen isla magaaladaasi waxaana kulankaasi ka soo qayb galay nabadoonada iyo waliba taliska ciidanka booliska degmada qardho waxaana kulankaasi looga arrinsanayay sidii loo socodsiin lahaa lacagaha jilcay ee shilinka soomaaliga isla markaasina looga hortagi lahaa lacago la sheegay in ay yihiin kuwa la farsameeyey oo aan ahayn lacagihii orijinaalka ee dalka soomaaliya qadra waa bari ciise oo afrika kaybal uga soo waranta qardho ayaa warbixintaasi isla qardho inooga soo dirtay shirkan ay wada qabteen maamulka degmada qardho iyo laamaha ammaanka oo ka dhacay xafiiska qaybta booliska ee degmada qardho loogana hadlayay xaaladda dollarka iyo cabashada ka soo yeeraysa shacabka ku nool magaalada qardho waxaana ka soo qayb galay kulankan duqa degmada qardho culimaawdiin nabadoono taliyaha ciidanka booliska ee degmada qardho iyo dollarlayaasha ku nool magaalada qardho waxaana diiradda lagu saarayay sidii wax looga bedeli lahaa cabashada shacabka iyo ganacsatada yaryar oo isfahamwaa u dhex maray iyaga iyo sariflayaasha wax ku sarifta gudaha magaalada qardho taas oo ah in ay sariflayaashu ay keeneen ama ay sameeyeen inay kala gur ku sameeyaan lacagta shilin soomaaliga ah taas ay diideen lacagta baska ah arrintan u dhexaysa dollarlayaasha magaalada qardho iyo shacabka ku nool magaalada ayaa waxay imaanaysaa iyadoo laysla dhex marayo in lacago cusub ay soo galaan magaalada qardho kadibna ee dollarlayaasha ay shacabka ku diideen iyo weliba ganacsatada yaryar in ay ka qabtaan lacagta iyadu markaa baaliga ah belihii hore ee lasoo dhaafay ayaa shacabka ku nool magaalada qardho waxa ay ka mudaharaadeen sarukaca dollarka taas oo guddoomiyaha degmada qardho uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono cabasho kasta oo ka timaada dhanka shacabka ugu horreyntii ayaa waxa ka hadlay duqa degmada qardho guddoomiyaha dollarlayaasha ee magaalada qardho maanta inaynu hadalka isugu nimaano iyadoo laga hadlayo danta magaalada qardho runtii beryahan waxaa socday shirar gaargaara oo lala shiraayay bulshada qeybaheeda kala duwan arrintaas oo ku saabsanayd waxaa soo kordhay in lacagaha magaalada la kala guray runtii shilinkaas baynu haysanaa wax kale ma haysano waxaa jirta in lacago lasoo saaray cusub dadkiina ay lacagihii cusbaa nin walba uu yidhi lacag cusub baan rabaa runtii arrintaas waxay noqotay arrin dhaqaale budur ku ah degma ahaan ama maamul ahaan qardho waxaa marka la goostay maanta in la joojiyo dhammaan lacagaha la kala guro noocay doonto ahaatee waa bari ciise african cable magaalada qardho